Hi, what's your name? My name is Fatosh Mohammed. Okay, how's your day? Huh? How's your day? It's normal, but alhamdulillah. I think I see to kilometer 4, right or no? Yeah, you saw me in kilometer 4? That's right, yes. Halley maalinka wuxuu ku dhaa practice bananaanka istaaga practice sameeya ardayda qaar kood xogaa oo si wax ka qiin waxay ku dhax gelinayaan erey aad ka xanaaqaysoo kale dad way dhacdaa dhawr jeer waa arkay dad saas oo kale isku qabsadeen. The language is easy, but some person is so you is a difficulty. Is a difficult. Waa xaaladda marka aad joogto brefadyada lagu barto luqadda Ingiriiska. Waxaa hubaal ah in qof kasta oo soo dhigtay iskuul brefad ah ama dhigta isaga oo baranaya luqadda Ingiriiska uu heerkan soo maray. Wa bilowga casharada iskuulka sanad dugsiyeedka 2024 ee Al Cimr KBB. Waa yahay maastayn ardayda maanta waxaan bilaabaynaa koorsadii aan ku balanay oo waati aan furnay new branch aan ka furnay Al Cimr maxuu ahayday KBB. Marka sharaf bay noo tahay maanta inaan noqoto ardayda ugu horeysay ee 10 siiyo usbuucii maalmo badan idin imaan doona si aad u qaadatan casharka. Casharkeena maanta marka wuxuu quseeyaa inaad barataan qofka sida loo weydiiyo magaciisa iyo weliba sida loo weydiiyo soo u hingaadin karo ereyada qaar. Waxaa lagu leeyahay what's your name, muxuu yahay magacaaga? Marka lagu weydiiyo magacaaga sheegaysaa my name is atrika soo qaadi gabadhaan magaceedaan sheeganay my name is Farhiyo Anri. Waxaa lagu weydiinayaa haddana sida aad u hingaadiso how do you spell it, very good. How do you say what do you guys say? Marka sayda oo ingiriis marku dhawaa inaa hingaadi karta magacaaga xaraf xaraf u sheeg. Xaraf xaraf u sheeg magacaaga. Hadda farhi waa kana F A hay R H Y oh that's farhiyo. Soma. Wa iskuulka Al Cimr KBB oo wax ka dhigo ustaada Cabdirasaaq British oo dadku ay aad u yaqaanaan soona saaray kumanaan ruux oo qarkooda ay madax ka noqdeen hay'adaha dawliga kuwa caalamiga ah iyo kuwa gaarka. Sida maalinlaha ah marka ardayga uu soo xaadiro fasalka waxa uu qaataa casharka maalinlaha ah isaga oo ugu dambeyn yimaada bannaanka si uu u sameeyo wada sheekaysi. Labalaba ruux ayaa loo istaagaa wiilal iyo gabdho. Marka ay ardayda ku cusub yihiin xaaladan aad ayay u cabsadaan, marka ay la qabsadaanna mararka qaar waxay iswadaarsadaan jumlado rabsho ka dhex abuuraya ardayda ilaa xafiiska ay isla tagaan. Ardayda qaarkood ayaa inooga waramay waxbarashadooda luqadda Ingiriiska iyo sidoo kale marka ay u taagan yihiin wada sheekaysiga. Al Cimr KBB horta wallaahi waa brefad aad iyo aad u fiican, Ingiriiskan si fiican laga dhisaayo. Soo marka ani aan waxaa imisanayay Muqdisho brefad ku yaalla inay waa si ugu fiican number one, saas aana u maad markay. Horta taas wallaahi dakaalo kalsoonida isku qabtid waa hadli kartaa. So saas waa imisanaya marka okay yeah. Waa arigna fiicana khafkhaf kala qaadat practice of English ah oo afkaaga ahayn skuud marka waa arig fiican waay wallaahi door muhiima inta ka badan sii rajaynaa inaa sii barto. Waxaan ku doortay inaan barto Ingiriiska si aa ula xiriiro wadamada kalentood koosa damaanta wadan kalentood aad tagtid inaa shaqu baahatid ahayshid adoo luqadaada bistaqaanid dhibaate kuugu noqonaysa inaa Ingiriiska taqaanid. Midda labaad oo barto waxay tahay ani maanta arday ahay inaa Ingiriis aa aqoon waaye dhibaatada ugu weyn oo haysata waaye. Sas darteed waxaa u baahanaa maanta Soomaali sida uu hadli karo luuqadeeda wax kasta ugu sheegi karo inaa Ingiriis ugu sheego baahideeda ugu weyn waa taas. Runtii aad ugu faraxsanahay inaa maxaa la jir maantan waa jecla heerkan heerka weyn inaa ka gaaro luuqada Ingiriiska. Runta da sheego ayaamii koowaad iyo maalmii koowaad runtii brefadkan iyo brefadi badanaa soo dhigtay. Marka kow practice-kaas meenays arday hortooda istaagaysid waa cabsaneysaa. Dadku waxay sheegayaan wax ma fahmays inay ku haynayaan inay ku qarinayaan marmarka qaar way dhacdaa. Laakiin alxamdulillah maanta taas waa ka kaftoome. Haa way dhacdaa marmarka qaarkood koos waxaa la leeyahay macalinka wuxuu ku dhaa practice banaanka istaaga practice sameeya ardayda qaarkood xoogaa oo si wax ka qiin waxay ku dhex gelinayaan erey aad ka xanaaqaysoo kale dad way dhacdaa dhowr jeerna waa arkay dad saas oo kale isku qabsadeen. Waa macalin markay u bandhigaana wiilka ama gabadha qof khaladka la saaraa qof erey oo casharadii waxyaabaha ka baxsan uu dhahay gabadha way dhacdaa marmarka saas. Kuwaas waxaa dhihi karaa kuwa 14 jiryaasheewa kuwaas ayga macnaha ereyka oo daadaadisi waxsi meesha keenaan oo isku adeegsadaana dhihi karaa. Laakiin dadka xoogaa akhyaarta oo dadku waaweynka markay meel istaagaan erey noocaas daadaadisi ma iskula imaanayaanbo. Waxa isku keenan arday waa waxyaarada isku keenaan jirinbo
والله دور مهم وا انا كوفيكيشن سميسيد واي محلي جري انت اوغو بدن انا انجليش برت وحا كو عاامنا وحتا انا كوفيكيشن سميسيد وبنانك استاكتد هذا لكن اما جد وحيسد لديتد اسك بخديد اسك بخديد وحب كوفيكيشن ادنا سمينين تاس فايده لاني كو تادي انت انت بدن عادي مركز تاع سمينيسد كوفيكيشن وا مركز تو علمي اقونتادي اي انا كو هديشد وحي كو سي كردايا waxa rajaynayaa maanta ingiriis qaybti si aan intaan ka hay inta ku hadli kar intaas in ka badan inaan gaaro oo maanta Soomaali ugu hadli kar aan alxamdulillaah maanta isma faaninay laakiin maanta Soomaali ugu hadli kar inaan ugu hadlaa raba ingiriis intaan in ka badan raba ustaad Cabdirsaaq British muddo 7 sano ayuu ku jiraa hawlaha barida luqadda ingiriiska isaga oo 18 jir ah ayuu macallinimada bilaabay waxa ay noo suurtagashay in aan wareysano isaga oo ku jira holmarmeedkiisa iskuulka Al-Imra KBB aniga da'ir ayaan macallimada bilaabay oo run dadka baan ma aaminayaan dadan ku bilaabay iyo sanadka aan bilaabay waxa laga yaabaa adiga wareysan inaad dhalinin aniga waxaan bilaabay macallimada aniga 18 jir ah 1988 dabeecadeedii sodon iyo afar sano ka badan waaye intaas Soomaaliyeen hortaagna wax bariyay xaaladada kula soo qayb qaatay dagaalo sokeeyo jiraan aan wax soo baray maxay ahayday maleeshiyaad badan oo hub isu haystay hubka aan ka dhigay qalinka u dhiibay wax badan bay taasi tartay oo maanta dad badan oo xilligi 94-92 runtii markaasi ayagana dib isku hayay dadkan dib ku hayay ayaa intaan ka soo jeedinay rasaasta iyo noloshaan hubka iyo intaan ka soo jeedinay ayaa waxaan gelinay nolol kale oo ah bal qalinkan qaado oo mustaqbal abuuro maan dad badan oo noocaas ah oo naga soo aflaxay baa jira wallahi horta luqaddu waa manhaj dadku badanaa ma fahmaan luqad waxay tahay luqad marka laga hadlayo waa manhaj guud oo leh sooyaal iyo habraac leh luqaddu habka ugu sahlan lagu barto macallin isku raacsiin waxa kamid ah in la dhageysto weliba dadka iskale laga dhageysto annagu fudeyadanahay macnaha waxaan baraynaa luqadii ereydeedii sharci iyo shuruucdeedii aan baraynaa laakiin si qofku u barto luqadii oo buuxda wuxuu baahanayaa qofka in uu dhageysto iskuulaadka Al-Imra oo si weyn loogu yaqaan barashada luqadda Ingiriiska ayaa bixiya fursado ardayda dugsiga sare in ay qaataan 6 maado oo kamid ah maadooyinka ay ku galayaan imtixaanaadka dawladda oo ka kala socda Al-Imra Kilometer 4 iyo Al-Imra KBB. Zakaria Ahmed Muse, TV Gishabelle, Muqdisho.